halkaasi lagu tumay astaanta qaranka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya. iminka waxaa soo dhaqaaqay gaarigii bixinayay warbixinta salaanta guud ee maanta fantisyaha dabaaldega 21 Oktoobar. xoogaga ka qaybgalaya uu ka kala socdaa xoogaga bulshada iyo ciidamada qalabka sida ee soomaaliyeed. sida idin muuqda, gaarigaasi waxaa saaran saraakiil iyagu ka hadli doona salaanta guud. ciidamada qalabka sida asluubta iyo biliska ayaa waxay urad
bulshada ee jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya waxa weeye kuwo ay ku muujinayaan fagaarahan 12-ka oktoobar shucuurtooda kacaanimo ika kasoo bilaabay socodkii dowlad-tuska ah ee ay ururada bulshada waxa ay fagaarahaasi ka muujinayaan sida niyad samida ah ee ay uga qaybgalayaan dabaaldega 15 gurada kacaanka oktoobar oo maanta dadkaasi waxa ay sidaad arkaysaan waxa weeye qaar ururada bulshadu ay ku soo bandhigayaan iyagoo salaan uu ka qaadanayo madaxweynaha jamhuuriyadda Cabdibare iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda. Soomaaliyeed waxa ay qayb weyn kaga jiraan horumarinta dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waxa ay ku marayaan fagaaraha 12-ka Oktoobar si xamaasad leh, iyagu markaasi ku dhawaaqaya erayo ka Soomaaliyeed waxa ay fagaarahaasi sida idin muuqda ay ku soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka umada Soomaaliyeed. Waxa ay si weyn ugu weynaynayaan maalinta 12-ka Oktoobar oo ah maalin ugu fadhida ugana duwan maalmaha kale. Yeah!
Oh, my God.
Oh,
Thank you.
Thank you.
soomaaliya jaalle maxamed siyaadre iyo labada madaxweyne ku xigeen ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya jaalle axmed suleyman cabdallah oo xubinka guddiga siyaasadda golaha dhe xisbiga hanti wadaagga kacaanka soomaaliyeeda iyo jaalle gaashaanla sare axmed maxamuud faarax oo isaguna xubinka guddiga siyaasadda golaha dhexe ahna wasiirka wasaaradda macdanta iyo mas-uul ee lagu martiqaaday dabaaldegan Thank you.
iyaguna soo bilowday ciidanka asluubta soomaaliyeed oo ahaa ciidamada qalabka sida ka mid ahaa oo aad aragtaan in uu hogaaminayo taliyo ka tirsan ciidanka asluubta uuna u sido calankoodii gaarka u ahaa asluubta soomaaliyeed nin ka tirsan iyo laba ka tirsan ciidamada asluubta oo iyaguna ku jeeni qaaran qoriga ay ku difaacayaan dalka qoryo ee waajibaadkoodana ay ku gudanayaan ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaa u qaabilsan ummadda soomaaliyeed waajibkiisa gaarka ah oo ah ilaalinta xabsiyada iyo kadaafacaada dalka hooyo ciso jumax ciidanka asluubta soomaaliyeed waxyaalaha kale ugu xilsaaray waxaa ka mid ah barbaarinta dhalimaha kacaanka xarumaha dhalimaha kacaanka ee gobollada dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya waxaa maamula ciidanka asluubta soomaaliyeed oo iyagu dhalinyaradaasi aydin aragtaan ee imanka fagaaraha ku maraya halkaasi 22 October salaanka bixinaya ay yihiin kuwii soo barbaariyey ee soo abaabiyey iyaga oo yaryar intaasina ka soo saaray ciidanka asluubta soomaaliyeed gabdhaha kacaanka soomaaliyeed ee afgooye weeyaan kuwaasi ugu soo horeeya dhalimaha kacaanka ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaana mahadaasi iska leh iyo barbaarintaasi aydin aragtaan ubadka soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee xoogagaasi ka soo saaray waxa weeyaan gabdhaha kacaanka oo xaruntoodu ay ku taalo magaalada afgooye oo ka soo qayb galay dabaaldega kuwanina waxa ay yihiin wiilasha dhalinta kacaanka oo iyaguna ku yaala waqoole oo ka mid ah iyaguna xarumaha ay maamulaan ciidamada asluubta soomaaliyeed sacabka ayaa loo garaacaya waa ciidanka asluubta cutubyadii ka tirsanaa oo imanka soo bilowday markii ay dhammaadeen dhalinta kacaanka asluubta soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin daafacaada dalka hooyo cadow kasta oo isku daya inuu soo weeraro dalkeennana waxa ay ku ballan qaadeen ina ay jatihiisa amase abaartiisa ay mariyaan waxaanaha ay ka muuqadaan arrimahaas
sida firfircoonida leh ee diinka leh ee ciidanka asluubta soomaaliyeed halkan ay ku marayaan maanta. Waa ciidankii asluubta ahaa oo hurimahoodii kala duwanaa ay hogaaminayaan kooxaha kamida. Haatanna waxaa soo bilowday ciidanka booliska soomaaliyeed. Booliska Soomaaliyeed ayaa isaguna ka mid ah ciidamada qarabka sida ee halkan maanta soo maraya. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ka mas-uulka xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya gudihiisa, isla mar ahaantaasina ka qayb qaata daabacaadda dalka hubiyo marka uu baahdo. Waa taliyihii watay ciidanka booliska. Qurimaha kale gadisan alaakan uga qayb galaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Nin walba waxaa wata nin taliya ah oo isagu salaanta dhiibaya. Salaantii buu dhiibay marka horay eegtiina mar dhowu siin doonaa. Sidaas bal eeg ay safka aanay marnaba aanay isula seegayn qalloo ciyaarinaha aanu ka gelin. Kuwanina waxa ay yihiin gabdhaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo ciidanka booliska Soomaaliyeed raguna aanu ka kooban in gabdhuhuna qaybtooda ay ka qaataan oo qayb waloo ka tirsan bulshadaba gabdhuhu maanta ay ka tirsan yihiin. Socda ciidankii booliska Soomaaliyeed qaybihii kala duwanaa ee ka tirsanaa qurin walba waxaa hogaaminaya nin taliya ah. Waxa ay ku gaadhay yihiin qorigoodii ay ku difaacayeen dalka. Waxaa socdaa qurimada kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa soo bilowday qayb kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ahna daraawishta. Waxay yihiin ciidamada daraawishta ah ee had iyo jeer iyagu sida aadka uga qayb qaata daafacaadda dalka hooyo. Waa kooxo amase cutubyo amase hurimo leh carbis lagu kalsoonaan karo oo daafaca dalkeena hooyo aynu ku ledi karo. Kuwana waa koox kale oo labis kalesaysa oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qurin kale oo ka tirsan iyaduna isla ciidanka daraawishta. Qaliyahoodii ayaa salaantii dhiibayay marka. Daraawishtii weeyaan oo magaca iyagu waxa ay ka sitaan Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, dagaalyahankii Soomaaliyeed iyo daraawishtiisa. Ciidamada daraawishta Soomaaliyeed ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidamada daraawishta ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed koox waliba marka ay halkaas marayso ayaa ay salaanta ay ku bixinayaan. Thank you.
aragtaan oo ayu socdaa diyaaradii baa haatan ay aragtaan oo iyaguna socdaa diyaaradaha dabaaldega ayaa iyagoo raxan ah ay ka qayb qaadanayaan waa afar diyaaradood oo ayrka labada dhan ay kula socoto laba way ku taagan yihiin labana mareeraha ayaa ay ka socdaan Thank you.
شنقرتها إيه هذا الكلام اللي جوية sidaas oo kale maalin walba ama maalinta soo socoto ilaa october wax cilada hoosaas oo dhashay ma jiraan wixii kale oo adinka aan ka sugayno awaamiraha jirayaan maaragtay aan xaggiinaa
Thank you.
Oh, Rajasthan, Rajasthan.